xafiisii hore ugu tirsanaa jiray xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa shaaciyay inay gabi ahaanba ka hawleeleen xisbiga mucaaradka ee wadani isla markaasina ay ku bireen xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Waa kuwan horjoogayaasha xafiisyada oo sharaxaya sababaha keenay waqtigan inay ku biiraan xisbiga muxaafidka ee kulmiye. dhammaan maamulayaasha iyo madaxdaba si ay nabadgelyo. Waxaanan ka hadlayaa xaafadda Oktoobar anigoo gudoomiyeheeda. Gudoomiye xigeenkeeda waxa weeyaan waxaan ka soo gudoogaroonay saddex casho jaamac uu sheegtay xisbiga wadani inanta ay magaceeda oo saddexan sheegtay ayaa gudoomiye noo ahaa. Waxa weeye annagoo miyirka iyaga iyo maanka iyagaba qabna ayaanu markii horena galay, maantana ka soo digaroganay. Caalanka ka babanaya xamar annaga dani nuuguma jirto, wax dana nuuguma jirto. Dadkayagii iyo maalkayagii iyo nafahayagiiba waanu ku weynay. Caruurta aqoomaa saddex meelood marka laga dhigo afar baa intii dadkoodu xamar ku galay waalidkood, hooyo iyo aabo mid kastaba ha ahaato, qaar baa raji aqoonba ku dhacday. Waxa weeyaan annagana xusbigana taageersan miye cadowga soo galaya dalka iyo ubadka tahbiibaya iyo hooyooyinka maxaan kudhaday murugooda maalaya kuwa maalgelinaya shaqada sida waa xusbiga kulmiye ee uu ka yahay gudoomiye Muuse Biixi uu sugayo kursiga. Badda ku dhammaanaya inuu nooga nageeyo oo shaqo noo siiyo oo ay noo wada shaqeeyaan oo tacliin noo wada galaan hooyooyinka xaquuqta ku dacsay inay shoganay. Waxaan u soo diga roganay kulmiye xoog iyo cududdaba isagaanu siinaynaa iyo codkaba. Geesta kale qaar ka mid ah haweenweynaha xisbiga muxaafidka kulmiye ayaa iyagu soo dhaweeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Oktoobar gaar ahaan xaafadda Badda Cas haween aad iyo aad u ballaaran oo iska casilaya xisbiga wadani kuna soo biiraya xisbiga kulmiye. Haweenkaasoo ka cadhooday taageeradii xamar laga taageerayay xisbiga wadani caddaysta arkayna nabada wax ku arko u caddaatay inuu xisbiga wadani u hoggaaminayo Soomaaliland xamar. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xisbiga kulmiye. Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada xisbiga kulmiye. Xisbiga kulmiye idinkiina iminka soo galaya aniga iyo weligay ku jira isku mid baynu nahay. Waa idinku soo dhaweynaynaa, waa idinku gacan qabaynaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin dadkiina dalkiina u dhiidhiideen. Waa ku mahadsan tihiin soo ka soo baxdeen xisbiga wadani, aad ku soo biirteen xisbiga kulmiye. Daar waxaanu maanta u nimi haweenweyne aad u ballaaran oo dhalinyaro iyo haween iyo dhalinyaro bay isugu jira oo runtii iska casilay xisbiga wadani. Annaga farxad bay noo teedan xisbiga kulmiye nahay. Waxa weeyaan waxaanu idin leenahay kusoo dhawaada xisbiga kulmiye waa xisbigiinnii, waa xisbi aan cidi kala lahayn, waa xisbi dimuqraatiya oo Soomaaliland oo dhan u furan. Kulmiyeba la yidhi waxaan leeyahay haweenweynahan maanta inagu soo biiraya dhalinyaradan runtii kusoo dhawaada xisbiga kulmiye waa xisbi idii furan. Annaguna waxaanu isku mid baynu nahay, qofkii iminka yimiyey kii markii hore ku jirayba isku mid baynu ka nahay. Xisbiga kulmiye waa xisbi waxqabad, waa xisbi taariikh leh, waa xisbi 16 jirsaday, maaha xisbigan socod baradka ah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xisbigiinnii aad jeclaydeen awalla aad ka tirsanaan jirteen. Qayb galno caawa haween aad u tiro badan oo ka tirsan xaafadda Oktoobar, khaasatan Badda Cas, oo dareenkoodii iyo fikirkoodii iyo maskaxdoodiiba kula soo laabtay xisbigoodii kulmiye horeba u ahaan jireen. Arkayna rajada xisbiga wadani. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga waa xisbigiinnii awalba taqaaneen, waa kii amaal gashateen. Waxaa aragtay wixii laydin sheeginay wax jira ahayn, waxa soo taabateen sagxadda xisbiga wadani. Waxaan leeyahay soo dhawaada Yaasir Cabdillaahi Kaahin, telefishinka caalamiga Star, magaalada Burco.